shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka madax dhaqameedka siyaasiyiinta aqoonyahanka haweenka iyo dhallinyarada beelaha banaadiriga oo ka qabsoomay magaalada muqdisho ayaa waxaa taageero loogu muujiyey shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ee ka socda xarunta ciidamada cirka soomaaliyeed ee afisyoon oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka odayaal waxgarad siyaasiyiin dhallinyaro iyo shakhsiyaad aqoonyahan ah oo ka hadlay shirka waxaa dhammaantood ay si isku mida u taageereen shirka waxaana ay madaxda ugu baaqeen in laga tanaasulo wax kasta oo caqabad ku noqon kara in shirku uu noqdo mid guulaysta geesta kalena waxay walaac ka muujiyeen in beelaha banaadirigu aanay kaalin ku lahayn shirka arrimaha doorashooyinka ee socda waxaa la rabaa marka hebelaa diiday amba hebelaa shirka ka kacay mar walbo naxtin ay ku tahay ummadda soomaaliyeed oo dhan markii aan ku hadlo magaca ummadda soomaaliyeed aan magaca banaadiriga aan ka gudbo marka waxaan rabnaa shirkiina shir wax ku ool inuu noqdo ay ka soo baxda nabad iyo isku taraasul nin walbana dantii uu lahaa hadduu waayo inuu fiiriyo danta ummadda soomaaliyeed aan rajaynaynaa hadduu lahay raalli ka noqdo beelaha banaadiriga mar walba dad nabadda jecel waaye siyaasadana uun kolley qaab walba ay noqoto inaan ka qayb galno oo aan macnaha sidii hore oo aan uga qayb qaadanaynay ana soo dhoweynaynaa haddaan nahay qowmiyadda banaadiriga shirkan in uu ku soo dhammaado si alle rasuul uu waafaqsan yahay oo nidaam daacad ah waxaa maamul goboleedyada ayagana ugu baaqayaa in aysan madax adeegin oo ay si degdeg ah ku saxiixaan shirkii 17 Sebtembar iyo is-afgaradkii laga gaaray 16-kii shirkii Baydhabo sidoo kale odayaasha waxay soo jeedinayaan in masiirka beelaha banaadirga ayaga loogu dambeeyo haddii ay ahaa lahayd guddiyada doorashooyinka haddii ay ahaa lahayd xulashada xubnaha ka mid noqon doono ee guddiyada farsamo iyo guddiyada doorashooyinka maxaa yeelay ma habboono beelana in maaragtay loo cadaalad falo oo aan loo dabamarin dadkooda kuwana in dadkooda loo dabamaro wax fiican maahan oo siyaasiyiin dana gaar ah ka shaqaynahayo ay masiirkooda u go'aamiyaan beeshana taas way ka digaysaa waxaan ognahay oo aan la soconaa in maxaa la yidhahdaa ishag xafiisyo ka mid ah xafiisyadaha ugu sareeya ee dowladda in faragelin ay ku haayaan kuraasta beelaha banaadiriga wax la aqbali kara ma ahan wax la qaadan kara ma ahan mana ogolaanayn odayaasha dhaqankana ma ogolaanayaan waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare taariikha qormi doonto waxaan maqalnay nin wanaagsan oo haluqeer ahluddiin inaad tahay dadkan culamowey haliska ega arrintooda hana looga dambeeyo odayaashooda dhaqanka maanta soomaaliya masiirkan wuxuu ku jiraa ra-iisul wasaaraha shanta maamul goboleed iyo gobolka banaadir ayaa ummadda soomaaliya masiirkeeda ku jiraa raggaas waxaan leeyahay toddobada ah laba arrimood aa idin hortaalo maanta laba idin hortaalo warkayga waa in soo gaari doona umalaynaa in ummadda soomaaliyeed astamata bixisaan oo aa ka gudbisaa dhibaatada maanta ay ku jirto ilaahay ridihiisna aa ku heshaan kalsooniga shacabka soomaaliyeed ku heshaan midda labaad waxa waa inaad burburisaan ummadda soomaaliyeed oo isku tanaasuli weysaan oo dantiina qaaska qabsataan taasna waxaa ka heli doontaa carre ilaahay iyo shacab kalsoonida a weysaan shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah waxgaradka madax dhaqameedka siyaasiyiinta aqoonyahanka haweenka iyo dhallinyarada beelaha banaadiriga oo ka qabsoomay magaalada muqdisho ayaa waxaa taageero loogu muujiyey shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee soomaaliya dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ee ka socda xarunta ciidamada cirka soomaaliyeed ee afisyoon oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka odayaal waxgarad siyaasiyiin dhallinyaro iyo shakhsiyaad aqoonyahan ah oo ka hadlay shirka waxaa dhammaantood ay si isku mida u taageereen shirka waxaana ay madaxda ugu baaqeen in laga tanaasulo wax kasta oo caqabad ku noqon kara in shirku uu noqdo mid guulaysta geesta kalena waxay walaac ka muujiyeen in beelaha banaadirigu aanay kaalin ku lahayn shirka arrimaha doorashooyinka ee socda waxaa la rabaa marka hebelaa diiday amba hebelaa shirka ka kacay mar walbo naxtin ay ku tahay macnaha ummadda soomaaliyeed oo dhan markii aan ku hadlo magaca ummadda soomaaliyeed aan magaca banaadiriga aan ka gudbo marka waxaan rabnaa shirkiina shir wax ku ool inuu noqdo ay ka soo baxda nabad iyo isku taraasul nin walbana dantii uu lahaay hadduu waayo inuu fiiriyo danta ummadda soomaaliyeed aan rajaynaynaa hadduu lahay raalli ka noqdo beelaha banaadiriga mar walba dad nabadda jecel waaye
siyaasadan oo kulli qaab walba ay naqato inaan ka qayb galno oo aan macnaha sidii hore oo aan uga qayb qaadanaynay ana soo dhaweynaynaa haddaan nahay qoomiyada banaadiriga shirkan in uu ku soo dhammaado si alle rasuul uu waafaqsan yahay oo nidaam daacad ah waxaa maamul goboleedyada ayagana ugu baaqayaa in aysan madax adeegin oo ay si degdeg ah ku saxiixaan shirkii 17 Sebtembar iyo is-afgaradkii laga gaaray 16-kii shirkii Baydhabo. Sidoo kale odayaasha waxay soo jeedinayaan in masiirka beelaha banaadirga ayaga loogu dambeeyo. Haddii ay ahaa lahayd guddiyada doorashooyinka, haddii ay ahaa lahayd xulashada xubnaha ka mid noqon doono ee guddiyada farsamo iyo guddiyada doorashooyinka, maxaa yeelay ma habboono beelana in maarta loo cadaalad falo oo aan loo dabamarin dadkooda, kuwana in dadkooda loo dabamaro wax fiican maahan oo siyaasiyiin dana gaar ah ka shaqaynahayo ay masiirkooda u go'aamiyaan. Beeshana taas way ka digaysaa. Waxaan ognahay oo aan la soconaa in maxaliyada ishag xafiisyo ka mid ah xafiisyadaha ugu sareeya ee dowladda in faragelin ay ku hayaan kuraasta beelaha banaadiriga wax la aqbali kara ma ahan, wax la qaadan kara ma ahan, mana ogolaanayn. Odayaasha dhaqankana ma ogolaanayaan. Waxaan leeyahay mudan ra-iisul wasaare taariikha qormi doonto. Waxaan maqalnay nin wanaagsan oo haluqeer ahluddiin inaad tahay. Dadkan culamowey haliska eega arrintooda hana looga dambeeyo odayaashooda dhaqanka. Maanta Soomaaliya masiirkeeda wuxuu ku jiraa ra-iisul wasaaraha 5 maamul goboleed iyo gobolka banaadir ayaa ummadda Soomaaliya masiirkeeda ku jira. Raggaas waxaan leeyahay 7 ah. 2 arrimood ay hortaalo. Maanta 2 ay hortaalo. Warkay waa in soo gaar doonaa maleena. In ummadda Soomaaliyeed astamata bixisaan oo ay ka gudbisaan dhibaatada maanta ay ku jirto. Ilaahay ridiisa ku heshaan. Kalsooniga shacabka Soomaalida ku heshaan. Midda labaad waxa waa inaad burburisaan ummadda Soomaaliyeed oo isku tanaasul weeyaan oo dantiina qaaska qabsataan. Taasna waxa ka heli doonta carra Ilaahay ee shacab kalsoonida ay weeyaan. Kulankan isku soo baxaa oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Xamarweyne. Qaar ka mid ah waxgaradka nabadoonnada salaadinta qaybaha kala duwan ee bulshada siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha banaadiriga ayaa waxay ku taageerayeen shirka ka soconaya magaalada Muqdisho kaasi oo u dhaxeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi looga hadlayaa xal u helidda arrimaha doorashooyinka dalka. Waxgaradka iyo nabadoonnadii siyaasiyiinta madashaasi ka hadashay ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu shirkaasi uu noqdo mid ku soo dhammaada nabad iyo xasilooni, isla markaana aan lagu xadgudbin kuraasta iyo sidoo kale ergooyinka ay leeyihiin beelaha banaadiriga. Ra-iisul wasaare Rooble, waxaan kaa rabnaa haddii Ilaahay asira dal banaadir haddii aan nahay annaga inaa shirkaaseeti sidii fiican isku dhammaado. Annaga hadda midda kale aan kuu sheegayo waxay tahay guddigii hore loo doortay, waxaan jecelnahay inaad guddigaas inaad wax ka bedelin. Guddigaas aan kurbaanaqsanahay haddii reer banaadir aan nahay. Waxaan rajaynayaa madka shirkaas inuu kasoo baxo mid khayr qabta, inuu kasoo baxo wax kasoo baxa madka wax khayr qaba kasoo baxo. Waxaa jira Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madkaana deganaan, sharaf ay u baahan tahay. Soomaaliya maanta madka dhibaatay ku jirtaa, dhibaatay yaa ka bixi karaa Soomaali, dhibaato waxa ka bixi karaa farmaajo. Gabagabadii waxaa halkaas si wadajir ah uga hadlay Malaaq Jeelaani Sheekh Nuur iyo sidoo kale siyaasiga Cumar Sharif Jeeg. Waxaan aad u taageersannahay qoomiyadda banaadiriga daarnahay gudaha iyo dibadda, guddigii doorashada loo magacaabay gobolka banaadiriga loo magacaabay ama gobolka banaadir loo magacaabay, guddigaas uu magacaabay ra-iisul wasaare. Waxaan ku leenahay guddigaas waan taageersannahay 100%, mana jeclin guddigaas in dib loo farageliyo hadduu Ilaahay idmo. Banaadirigo dhan waxay taageersiin guddiga aad noo magacaabay mudane ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha oo loo arrimaday arrimaha doorashooyinka, mudane ra-iisul wasaare iyo maamul goboleedyada, waxaan rabnaa shirkaas teennada afasiyoon ee lagu qabanayo inay natiijo
صومالي ودن دنوة إني كسو بحضو وحان ربنا إنا أشيغنو كلا هلارين مدن رئيس الوزاري شعبك بنادرقة مدن لباتني شنسن عيل كجرين كراستو دواء لغوطة كرفشي كراستو دواء لبووي إلهي دو كل درشي مانتي حروبين مانتا دادي كوخنع سيهين أبورتين شركة أدهدو جيدان والله إنه ساعد لمن ساعد انت هذا اللقاء بابولا ساعد ساعد قده هذا لكن مدن مدحوين مدن رئيس الوزاري شعب كرير بنادر دلي يدبد بو وحي أقول الرياق سيهين عدالة دينا داعد نمذينا إيه داد نمذينا